saacadihii lasoo dhaafay waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ka curtay roobabkii deyrta. Saacado xiriir ah waxaa Muqdisho ka da'ayay roob ay ku dirsadeen dadka iyo dunyada iyadoo uu biyo dhigay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda. Roobabka deyrta ayaa sanadkan waxa ay kadib mareen xilligii ay curin jireen, taasi oo keentay in abaaro ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dad iyo dunyo ayaa u geeriyooday abaarahaasi. Maasha Allah walaa ilaaha macadla horta markii koowaad oo raxmadan la siiyey. Inkastoo roobka oo dhibaatooyin fara badan uu keeno, laakiin oo xataa waxbarashada iyo xarumaha waxbarashada uu xayraad ku sameeyo, laakiin walaahi bilaahi raxmadda ilaahay markastoo noobaa u baahannahay. Waxaa leenahay alxamdulilaah, ilaahay waxaa ka baran inta inuu ilaahay nasii siyaadi. Roobabkii ka da'ay Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadka degan guryaha ka samaysan cooshadaha, iyada oo ay buux dhaafiyeen qaar ka mid a guryahaasi. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ayaa shabeelle uga warbixiyey xaaladaha lasoo gudboonaaday. Waxaan deganahay Siigaale, gaar ahaan kaamka Bismillah. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro ilaaha maadiska leh maalmahan kuleel iyo dhibaatooyin badanaa ku jira Soomaaliya. Laak subaxa saaki ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro waa la qaboobsaday ilaahay qeyr rubno keenyaana saaki iyo xali iyo maanta waa aan ku dhex jirnaa. Waxaan uga duceynaynaa walaalahayna dadka miyiga degan oo maanta abaaraha iyo dhibaatada yarfaadka oo ku beegsado ku go'oya halkaas, inuu ilaahay kheyrka anakana siine si lamid, inuu ilaahay subxaana qaadir oo u siiyo. Ilaahay baa awooddii iska leh, ilaahay baa mahad ushunaa sicid kale mahad usugnaanaysa male oo ifkan wada keenay koonka dhan Allah xukumo cid kale xukunta male. Allahaas aan mahadnaqaynaa robka keenay. Waxaan u duceynaynaa ummadda muslimiinta oo joogto baadiyaha oo abaaraha saameeyey inuu ilaahay u gargaaro ayukuna roob dujiyo. Duceynaynaa dadkan aragtaad lagaaga sheekeeyey dhibaato badan bay qabaan ayukuna, ilaahay inuu ayukuna loo gargaaro ayay u baahan yihiin. Waxay ku jiraan dacdaan aad aragtay roobka doodo waxaa lagu soo shubaa xaafadaha dhan qashina lagu soo shubaa. Biyahan warta afarta kooni ka furan tahay, ciyaalka halisi u yihiin aarkays meeshan degan nin waalan afarta kooni ka furan tahay. Waa ku dhacaa, waa isku tuuraa, ma la celi karo. Habeen kasta waarjaan ka ahay, hadda dhowaan ka soo horwacay maadaama aad timid, waa la soo wacay. Qeyr Allah ni siiyo. Waxaana ka rajeynaynaa inta Soomaaliyeed ama jaaliyaasha Soomaaliyeed ama dadka hay-adaha ka shaqeeya ama dowlad ha noqoto ama dad shicib ha noqdaano ama kuwa kale awood sheegana ha noqdaano, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan ka rajeynaynaa inay dadka masaakiinta wax la soo. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.